سومالیلان waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa khilaaf siyaasi ah oo u dhaxeeya xukuumadda Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarada ee u cid iyo wadani kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda Soomaaliland taas oo ay ku kala fogaadeen labada dhinac doorashada soo horeynaysa waxana maalmihii ugu dambeeyay soo baxay ergo is xilqaantay oo dhexdhexaadin ka gashay labada dhinac ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland taas oo kulamo kala duwan ay la qaateen labada dhinac taas oo shalay ugu dambeeyay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadiisa ergada waxa lagu wargeliyay in arinta khilaafaadka siyaasiga ay qaranka u xil saaran yihiin golaha gurtida Soomaaliland hadda barbarkayga waxa fadhiya siyaasi Cabdixaliim Maxamed Muusa oo siyaasiinta Soomaaliland siyaasi inta taariikhda la og yahay golaha gurtida Soomaaliland khilaafaadka siyaasiga ee soo dhexgala wali xalmi ka gaaray deg golaha gurtida waa qayb ka mid ah baarlamaanka waa golaha labaad ee baarlamaanka weeye shaqooyinkoodii waajibaadkoodina lix buu ku kooban yahay waxay ka mid yihiin xeerka diinta iyo dhaqanka ma garanaysaa dib u eegista xeerarka ka yimaada qaybo noocaas wax allaale iyo waajibaad door ay ku leeyihiin khilaafka siyaasiga inay dhexdhexaadiyaan uguma jirto horena umay gelin oo may dhicin xisbiye iyo xukuumad isqabtay inay dhexdhexaadiyeen hore umay dhacin weligeed may dhicin waxaan taariikhu garanaya golaha la jaarka ahaa shodaynimaa golaha la jaarka ah ee dee wakiilada markii shirgudoonkoodu dhacay ama iyaga khilaaf ka dhaco kaasoo kale dee wajibiyihii laakiin marnaba may dhicin fi taariikh inay xisbiyada iyo xukuumadda ama xisbiyada dhexdooda inay u garnaqaan doorna kuma leh shaqadoodu maxay tahay shaqada golaha guurtida ee qaranka waxay saaran yihiin shaqadooda waxaa lagu soo koobaa sida dastuurka ku qoran lix qodob waa xeerarka diinta iyo dhaqanka dejinta xeerarka diinta iyo dhaqanka dib u eegista xeerarka ay ka soo gudbo golaha wakiilada ka tala bixinta dhaliilaha maamul ee xukuumadda ka gacansiinta xukuumadda arrimaha diinta iyo dhaqanka u yeedhida xubnaha xukuumadda iyo talixaad oo ah soo jeedinta ayay u gudbiyaan golaha wakiilada lixdaa qodob ayaa ugu qoran dastuurka shaqadooda ku kooban tahay mar kastoo ay qodobka 24-aad ugu kordhiyaan golaha wakiilada oo faakiimka ilaaliyaan ama dhibaato kaleba sabab kaleba ay baajiso ayaa iyagana automatically sanad bay ugu kordhi jiray marka waxa weeye sanad unbay dixileedkoodu inay sanad ka dambeeyaan golaha wakiilada in buu ahaan jiro lix sano shaqolada shan sano shan sano waxaa loogu talagalay sanad inay ka dambeeyaan golaha wakiilada marka waxaan qabaa maanta dixileedkeedu inuu dhacsan yahay anoo raacayay sababaha dartood inay sanad ka dambeeyeen tdfs marka soo qaado anoo u raacayay warqadii madaxweynuhu musabixi hore u soo qoray waqtiyada garanaysa ay dhacayaan muddada golaha guurtida lahaa iswaafajiya usoo qoray golaha wakiilada muddada bindixileedka madaxweynaha muddada xisbiyada saddexda buu yidhi waa dhacayaan adde sidii laiswaafajin lahaa kasooinay kasoo tala bixiyaan oo iswaafajiyaan waxaa si toosa warqada ugu qoran tdfs 18 May inay xilkooda kaga egyahay meelaha qaar dadku deliishadaan kordhin bay samayn karaan iyo waxay lacankaasoo dhan mar haddii dixileedkeedu dhammaado oo aynu warqada iyo magaranaysaa muddo sanadkii ay ka dambeysayba u deliishanayna in wuxuu dixileedkeedu u dhan yahay ka dhammaaday doorarkaasoo dhan ma qaadan karaan waxaa keliya uun maarata inay golihii bedeli lahaa uun sugaan golihii guurtida maadaama golo kaloo bedela oo sharciga aanu jirin iyagu ma aanay awood u lahayn in ay fuliyaan go'aanada qaranka ee dhankooda kaga soo aada shakhsiyaddii qaanuuniga ahaa ay lumiyaan legitimasigii sharcinimana way luminayaan marka waxa weeye legitimasi waxay noqonayaan uun doorkoodu wuxuu ku koobnaanayaa waxyaalaha hoose ay qabanka laakiin waxa weeye ilaa awoodda intaa leg waxa weeye waxay noqonaysaa dee ma noqon suurtagal ma noqonaysa ugu dambeyn cabdixaliim guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland shaqadoodii bay bilaabeen
xeerkiin wali waa qabyo ma dhameystaan adigu ka siyaasi ahaan sidee baad u aragtaa arintan xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV hargeysa